ku balada bulan bahara perwa qasida ku tahay bahara kuma qoraayo kulankan taageerista waxa ka qayb galay maamulka gobolka Bari nabadoono wax garad iyo waliba masuuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa goobta ku sugnay iyagoo watay calanka Puntland iyo waliba Soomaaliya kuwaas oo la riyaqsana taageerida ay u hayaan madaxweynaha Puntland Tito Said Abdullahi Dani khudbada dhinacyo badan taabanayso oo laga jeediyay goobtaasi waxay dadweynuhu ay ku dheeraadeen iyo waliba masuuliyiinta Puntlandba in Puntland ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya madaxweynaha Puntland iyo waliba madaxweynaha maamulka Jubbaland ayay sidoo kale sheegeen inay la garab taagan yihiin wax walba oo ku aadan masiirka ummada Soomaaliyeed waxaan soo dhaweynayaa go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland waxaanu ku taageersanay inuu ku hadlayo afka isimada waxaan rajaynayaa shirka bulshada isugu tageena inay go'aanno fiican ka soo baxaan waxaan taageero buuxda u muujinaynaa go'aannadii ka soo baxay in aynu isgarab taagnay oo aanu garab taagannahay dowladda tan aynu joognay innagu hadda Puntland waxay ahayd meeshii laga yagleelay xornimadii Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaynaa Puntland inaanay ahayn curya waxa curyaaminaya dawladda federaalka ay tahay hooyadii federaalka aabihiina ay ku dastatay dawladda federaalka iska dayso dhiga adeega ay dhageysato Puntland iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Boosaaso ahna ku simaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Saciid Cabdiraxmaan Maxamed Cali gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed Xasan taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo wasiirada dawladda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa goobta ka hadlay waxaana ay sheegeen muhiimadda ay leedahay kulankii dhawaan ugu soo gabagabay magaalada Garoowe isla markaana warmurtiyeedka laga soo saaray ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulan taageero loogu muujinayo madaxweynaha Puntland iyo waliba saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland sidaynu mararkay hoos u dhacaan baa u naxnaayaa waxaan doonaynaa marka wax farxad leh leeyno qabto madaxdeenu inoo soo saaraanba inaynu u muujino farxadeena marka farxadeenni baan u muujinaynaa shirka waa ku faraxnay waana idinku aysanahay baan leenahay inaad madaxweynihiina iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyagu mowqif runtii wanaagsan ka istaagay qadiyadda Soomaaliya inaad ku taageertaan oo aad garab istaagtaan waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo maanta sidaad la socotaan madaxweynaheenni iyo madaxweynaha Jubbaland iyo innagoo dhan waxaan go'aansannay haddana inaanu xamar tagno si qarannimadii Soomaaliya aynu haddana dib ugu raadinno taasi oo ah mid mar walba laynoo ka bartay inaynu qarannimada Soomaaliya u istaagno wax kasta oo ina ka soo gaara iyo wax kasta oo maartay ina kaga yimaada inaynu tanaasul sameyno oo qarannimada Soomaaliya tanaasul u sameyno oo aynu meel walba ku jirna ka soo saarno runtii waa nasiib aan ummadda dheeraay haddaan rabaa inaan hooyooyinka iyo aabayaasha iyagana gobolka Bari gaar ahaan degmada Boosaaso hadda waa la soo xagaa noqonayaa dadkii waa imanayaan dad badanna waa yimaadeen magaalada wax badan baa ku dhuunta waxa weeye ciyaalo moobe la furta oo iyaguna dhib badan baa jira oo hooyooyinka dhib u geysta kuwa badanna waa xiran yihiin idinkuna waxaan rabaa inaad booliiska iyo ciidamada amniga gacan ka siisaan aad baan u taageeraynaa waa shir loo baahnaa buu ahaa waxa kaloo runtii iga muuqata inaad doonaysaan hadalladiinna ka mid ahaa inay doorashadu ku dhacdo waqtigeedii doorashada Soomaaliya inay waqtigeedii ku dhacdo Yuusuf Maxamuud SBC Boosaas BC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bishaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC.